السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصحابتي إذا شرفت يا قيمة يا خيابة سود وهذا هو مسكينكي مسكين عاوية وغبرتين برامي شطي له بل قلب الدنيا على ذاك جوكتين سود وهذا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصحابي سود وهذا وركي ودن بي أيان إلا وذاقية رئيس الوزارة روبلي أو دداري oo dhaqaajiyay doorashooyinkii garoon weyn safar ku ah warbixin ayaa in kaga hayaa soo dhawaad rajada dadka Soomaaliyeed ilaa intee ayaa la rajo intee la qaba inuu dalka hore u socdo caawa warbixin ayaa in kaga hayaa soo dhawaada meel walba joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi تعالى وبركات سود وهذا سحبتي إذا قيمة يغيب سود وهذا إذا ماذا أمنيك صوماليا أو هالقلد وجود بيه وهذا هي كان أمنيك الواحد غيجنا يو وزير كأمنيك أو إسقنا فرين أدري شعبك إن إذا ماذا أمنيك الله شقيا وربحين أي إنك غاية سود وهذا الله إن شرفه وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. عبد الرزاق حاشي إن أدركي ورالكي مدام أن إن مدى أكو أرك وكسلامي يا ورالكي معاني سود وهذا دمنتي وين وذا سلامي الله يشرفه عليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. نكاس سبحان الله غالي وأن إن مدى أن سوي سنين وكا دمنتي وين وذا جيدا سود وهذا حبين لميدا وما سنتين الله يشرفه. قول بأني رجيني إن شاء الله يدو إلى إرادو قول أيان إني رجيني حدو إلهي نفط باغ كديغو سودو هذا موغالك شير قليل يوتيوب كمشكر ويسارين يه سبسكراب كمليل كفرو لايك نصار بليز ام بليز سعادة وحن أصوه قليل إنا خانعيو مهاي يلي وما سنتي انشغان وهو ترالي هذا الله ينشرفو سودو هذا نور الباقي جوكتي وحنا لله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رئيس الوزراء روبلي مركان وحمدين أمان وحنا لله رئيس الوزراء فرنت هذا ديك زوجات هذا هو مع سنتاي ما دام عاو مركل يكون فرق البيت كله واخذي كو يطون حمنا أو كجيران سد حد مزول يعني مرة بجي علينا كرسي أنا مركل كسر نقدان يا واي وقدوميها برلمانك اي صوماليا مرسل قدوميه هوري اي برلمانك صوماليا مودي اي قدوميه هوري اي صوماليا مدوري سد هذا كرسي اي او عالعد وي ما شاء الله سودو هذا الله يشرفه. رئيس الوزراء وحمدين ابو غادين رئيس الوزراء انا واحكى لكم اي سن دور الشرطي انا لغاجي ايام كويسني وحنا لنا رئيس الوزراء الله كشرف وما سنتاي قفك بني آذك مركو وحقل دنا وكما مركو وحقل دنا ولوشة مرك كلنا وحالي رادا وحقل دنتاي مركو حنا لنا رئيس الوزراء طالي إليه يخوري أذيك لفتك عاقا عاوش يكتب إن دوتك الصوماليات يدول النمدي يدورشة دي لغا سوغي عندنا عكلا كم مرتين هدي هذا وضدي إله كويسه هذي وهم كلنا رئيس الوزراء وما صمت عاو مركلة أي شعب كصوماليات فرحد يضم عشاد أي عيان ما دام كون فرق البدء كله واخذي كو يطون حبناد أي أغل كوسعة لكن رئيس الوزراء هو اللي مقول سنة وحو أصعد قروي أيو كوب الله ما يدني يا أحمدوبي وركان هلا وهي الشيء يعني إن أحمد ومرك القصة النغرانية قروي مرك أوريز الوزارة حتى قهدو إلى هلا. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته وما صنتاي خفك أصلا ندبو علي قرى الكيسة هذا ربعين أقوم هذا علي وعليس السلام يا مقالة ذي تانكيو انكسك قرى لك أقوي لافي وك سلامي مرك وحان ربع شعبك الصومالي يدنا أشيغو وأقول أمد الصومالية دو سهويت إن قل مدقنا عيشان كرسي إعلامي سو نمانكي كالكم فرق البيننا أي إعلاميان بالماء سو سعودة أما أي تساعدن وغسي سعودة أفر إلا باتن كان
magaalada muqdisho ayba ka shidmi doontaaba ee kuraastii somalilan iyo kuwii dadka cadcadka ayayba ka bilaabanaysaaba. Waxaan sugnaaba waa mar kale aaba farmaajo oo la doorto, waa mar kale aaba farmaajo oo la doorto. Maasha allah waana la dooranayaa, maxaa yeelay dadku saadaal ayay bixinayaan. Soomaali waxay tiraa saadaashu waa guul, saadaashu waa guul. Dadku waxay bixinayaan waa saadaal, dadku waxay bixinayaan waa saadaal. Dadku waxay bixinayaan waa saadaal, dadku waxay bixinayaan waa saadaal. Maasha allah waa la guuleysanayaa. Maxamed Yooni soo maadsan tahay wiilka farmaajo maahiye, farmaajo yarana brada waa maadsanta. Farmaajo yarana maasha allah waa guuleysayna. Wax badan baan ogahay, dad badan ayaan u saadaaliyay saadaasha. Saadaashu soomaalidu waxay tiraa waa guul, wax soomaalidu wax isku raacdo yiro wallahi arrintaa sidaas waay, sidaas waay. Hadda dadka soomaaliyeed waxay bilaabeen roobdoon iskugu soo baxaan magaalooyin badan oo ay ka mid tahay maxaa la yidhaahdaa Galmudug, Hirshabeelle, Gedo. Dadku waxay banaanka usoo baxeen roobdoon, dadkuna waxay saadaaliyaan waa guul. In ilaahay intii la baryo roob la weydiisto waa la helaya. Ilaahay wax fiican hadaa ka dalbato waad helaysaa. Saadaashu waa guul, thank you. Saadaashu waa guul. Marka rajo fiicana la leeyahay, iyanaga soo dhameeya. Dadkaana waxay ku raacaysanayaan doorashada dib loo dhigayo. Oh, farmaajo doorashada dib u dhigtay, farmaajo tuug waay, qabiilista waay, kilgistaliye waay, maraxaan waay, siisiyaal bar wadanka haysta meelay aadaani waay. Albaab kale oo u furan dadka aniga ka dhashay waa la waayey. Waxaan mucaaradnimo ahayn, waxaan shaqsi ataag ahayn, hub iyo xabad iyo qabiil ahayn waa la waayey. Balwarkayga si fiican u dhageyso. Khabar walba oo meeshaan fadhida waxay ku leedahay markaan jidka isku aragno, dhibaatada ay haystaan inii sheegaa magaalada Muqdisho, aniga dhibaatada igu haystaa inii sheegaa. Khabar walba oo ama caano gaday ama qaad gaday ama dukaan gaday ama jidka iska horimaan waxay ku leedahay fiiri farmaajo maa doorashada qabto oo wax laga soo guriga loogu soo sheega waxaa lay odhan maaqaanay aabahoodii mise adeerkooda waxaa ku sheekaysanay haye iwad sheekada, haddana iwad sheekada warargeygii si fiican u dhageysa. Waa maadsan tahay xabiib. Farmaajo doorashada ku dhegan, farmaajo waa tuug cid dooranaya maleh, farmaajo wax rabo maleh. Baba horenaadeere ii kaadi keliya waxaa ii fasirtaa farmaajo tuugnimadiisa iyo adaa taas ilaahay ku weydiinaya garbaha malaa'ig kaa saaran iyada ku lagu weydiinaya. Aniga keliya waxaa ii fasirtaa farmaajo sababaha doorashada u diidanya. Markaasi waxay tiri farmaajo ma rabo. Waxaa laga dhaadhacshay farmaajo inuu bahalkii doorashada lagaha qabsaday. Thank you. Bal warkayga si fiican u dhageyso. Maxaa la yidhaahdaa farmaajo doorashadan shaqo kuma leh, inuu dhuusa mareeb tago rooble. Waxaa la rabaa soomaalida waxay tiraa aqliga kaasho, cilmiga ha lagu dhigay aqliga kaasho baa lagaa yiri. Adeer soomaali waxay tiraa sacbada biyaha gacmaha looga dhiga sacbada. Dadku soomaalidu been waa sheegtaa laakiin been kuma maado. Soomaalidu been way sheegtaa waa la wada ogyah laakiin been iskuma raacdo. Waa in ka codsan nafiid ugu sheegaraysiin. Waxaan saacaddan usoo galay inaan update ini siiyo. Maahe waa seexan lahaa, maahe waa seexan lahaa anoo daal. Oo maantoo dhan jimco ku maqla, oo maantoo dhan tiimkayga la sheekaysanahay inaan maantana intaan hadda imaado inaan leef soo galo waa ii cunto mooyse inaan seexan. Bal warkayga si fiican u dhageyso. Farmaajo ra-iisul wasaare roobla ku wareejiyey farahuna ka qaad. Bal warkayga si fiican u dhageyso. Nafta hadday ideynayso nafta adi mas-uul kama tihid. Taada maalinta lagaa siibay cisho oo waa tiraa meega qaadi karti ilaahu, nafta meega qaadi karti dheh. Adar anaa naftaan inuu ilaahay noo dhiibtay deyn nagu tahay, garbeheena malaa'ig saaran yihiin, dembigeena la qorayo, ajarkeena la qorayo, maalinta aakhira dhala kale xisaabayo. Laakiin adiga qabiilka iyo qurunka aad taageeris
iyo xaaraanta guriga aad degantiina taageeraysa, rabto in farmaajo keliya aad uga soo horjeedo gurigaana nalaga saara, aniga aabbe aad guri uu qabsan lahaa, farmaajo maa taageeri lahaa. Wallaahana taageereen iyo billaahi talaa, haddaan kuu sheegaa runtaan kuu sheegaa. Aabbe hadduu guri islaamed xoog ku haysan lahaa oo anigana da'dana jir lay u geysin lahaa, lay dhihi lahaa farmaajo guriga kaa saaray, waa ka soo horjeesan lahaa. Adan aniga farmaajo lacagna ima siiyo, warkayga si fiican dhageyso. Taleefankan lacagta internetka ugu jirtan anaa ku shubta. Waxaan raadinayaa waa dowlad, waxaan raadinayaa waa Soomaalinimo, waxaan raadinayaa waa qaran Soomaaliyeed, waxaan raadinayaa waa Soomaali iga luntay, waxaan raadinayaa dadkayga kala cararo dib ugu soo noqdo. Inaan mar uun arko, inaan mar uun aan arko dalkaygii dowladdaydu lugaheeda ku istaagtay. Doorashadan gelinaa cunuyo haaraanta lagu dhalay, anaga barnaamijka anaga mashquulin, dadka barnaamijyay naga sugayaan adigoo mahadsan. Roble doorashada markay socon weysay gal madow ayuu tagay. Roble isagaa gal madow ka soo jeeda, maxaa yeelay waa nin hawiya, waa nin hambargeda. Qoorqoor u tagay wuxuu yidhi, inaadeerow ninkeeb la asturo, ceebteeda asturo, ku dhawaaq, iskaga dhawaaq, le dhawaaq, xataa kursi akeen ku dhawaaq, shan kursi iskaga dhawaaq. Qoorqoor shan kursi ayuu ku dhawaaqay. Maamul goboleedyadii kale waa la hadlay, wuxuu yidhi, walaalayaalow ceebteena asturo, ceebtiina la asture, nooga dhawaaq, iskana dhawaaq. Markayga si faaxunays na ceeb furta kuna dhawaaq. Isla caaw ninkii geesigii geesigii ummadda Soomaaliyeed ay jecleen, nabadoonkii nabadoonkii nabadoonnada gobollada iraahday, yaa waaye Cabdicaziis Leftgreen, Cabdicaziis Leftgreen magaca ka masaakiin ma, ilaahu haydilin, ilaahu haydilin, anoo bay dhaba Chennai, bay dhaba Chennai, anoo dhex taagan geedadkeedi, ilaahu haydilin, bay dhaba Chennai, anoo saas u daawanay. Cabdicaziis Leftgreen madaxweyne ka naxariis badan male, caawu wuxuu ku dhawaaqay maadaama gal madow ay shan sheegtay, wuxuu ku dhawaaqay 11 xubno. Waa intaan sugannay in la boobsiiyo. Haddii 11 uu 3-4 beri dhiso, beri kale u dhiso, Soomaaliland 24 bisha Soomaaliland waa taagan tahay, gobolkii Banaadirna waa taagan yahay, Soomaaliland waa taagan yahay, gobolkii Banaadirna waa taagan yahay. Bal warkayga si fiican u dhageyso, gobolkii Banaadirna waa taagan yahay, cid diidi karta male. Aniga markaan ogaahay in farmaajo la dooranayo, farmaajo in la dooranayo, markaan ogaahay doorashada aan anigana mucaarad aanahay doorasho inay dhacdo ma rabo, sababtoo ah waxaan aaminsanahay haddii doorasho dalkan ka dhacdo in farmaajo la dooranayo anoo mucaarada, maxaa yeelay maanta dalkeenna waa ka qabwan yahay wixii hore, maanta dalkeenna waa ka qabwan yahay. Ilaahay subxaana qaadir ayaa mahadaas iskale. Marka koowaad, ilaahay subxaana qaadir oo anakana tusay inaan dalkeennii iyo dadkeenna anoo lacag ku qaadan, xataa shaqooyinkoonii iyo wadamada yurub aan uga soo tagnay, in aan dalkeennii u nimid, inaan dalkeennii iyo dowladnimadeennii aan dalkeennii aan u sheegno in dadka Soomaaliyeed ee qarankooda iyo dowladnimadooda taageeraan. Marka saddexaad, ilaaha mahadda iskale oo maxamed cabdullaahi farmaajo noo keenay, ilaahay inuu yiri Soomaalidan oo Ismaaciilba uu ka mid yahay, ee banaanbaxas, ee odaga curyaanka ka indhahala, ishala intu bal warkayga si fiican u dhageyso, bal warkayga si fiican u dhageyso. Ilaahay waa Ghafuur Rahiim, waana shuduudil ciqaab. Ilaahay waa aqbalo, maxaa yeelay gacantiisa ku jirtay. Wuxuu yiri Soomaali inta maanta tartamee ma dhihin day ilaahay Ismaaciil aan madaxweyne ka dhigno, ilaahay ma dhihin. Mid Mareykan joogana ilaahay uma yeerin, oo ma dhihin ninkan cusubna aan madaxweyne ka dhigno. Laakiin ilaahay wuxuu yiri intaan tartamee ya Soomaaliya u fiican. Ilaahay qofna ma qaldi karo. Ilaahay aniga inaan daacadahay iyo in waxaan ku hadlayo ay been iga yihiin iyo wax ku raadis, ilaahay waa u kala qoranta. Laakiin adigu waxaan rabaan kuu sheegi karaa, muwaadin aan iska dhigaa, laakiin muwaadin meh. Warkayga si fiican dhageyso, muwaadin aan iska dhigaa oo Soomaaliya oo dalkiisii dadkiisa jecel, laakiin daniista iyo qabiiliista inaan lacag ku cuno ayaa raba. Ilaahay lama qaldi karo, ilaahay lama qaldi karo. Ilaahay waa fiiriyey maxamed cabdullaahi farmaajo noo keenay. Maxamed cabdullaahi farmaajo xafidahu llaahu ayuu noo keenay. Maxamed cabdullaahi farmaajo marka uu keenay
dadkii soomaaliyeed barwaaqo iyo nimco heleen raas caseer ilaa raas kabooni. Mar warkayga si fiican u dhageyso, ayay dadkii soomaaliyeed farxad iyo damaashaad ay heleen. Laakiin dadkii soomaaliyeed oo dadka xunaha, dadka xunaha, dadkii xumaa, dadkii ku dhex jira, maxaa yeelay gurigaanaan deganay hadda aan kaala soo hadlay aabbahay ayaa leh, guriga iga soo horjeeda cid waxaa deganay la dhihi jiray Islaam Faadumo la dhihi jiray oo Maraykanka aaday oo ree jigjigaba iska dhiba, ree jigjiga ahayd. Gurigeedii nin adeer aniga noogu aadan ayaa xoog ku haysta oo ciidanka militariga booliiska dirsan, ma ogola guriga inuu ka baxo. Cidii guriga ka bax tiraahdana wax walba ay tiraahdo waa ka hor imaanaya. Wuxuu go-aan ku gaaray, bal warkayga si fiican u dhageyso, wuxuu go-aan ku gaaray ninkaas dariska ah ee naga soo horjeeda gurigaas heysta in la yiri nin farmaajo la yiraahda yimid dalkan haye. Bal farmaajo maxaad ahayd? Farmaajo waxa waaye dadka masaakiinta hantidooda ayuu celinayaa. In dad masaakiina intuu xilkaaya la dhaco ma rabo, hantida shacabkana inuu ilaaliyuu rabaa waaye. Guriga aad ku jirtid naagta iska leed hadday imaanaysaa bal ogow imaan meeso intaasan madaxweyneyaala yimid may kan waa ka bedelan yahay, kan kuwii meesha joogu waa ka bedelan yahay, kan shaqadiisaa waxay tahay inta wax cuni lahaa inuu dalku mashquulo. Farmaajo inta wax cuni lahaa dalkii ayuu ku mashquulayo, guryihii dadka Islaameed iyo hantidii dowladda inuu ilaaliyo iyo bangiga dhexe inuu ilaaliyo iyo ayuu ku mashquulay inta wax cuni lahaa. Aniga gurigaan iskaga baxa, ma ka baxa ayuu yiri. Haddayba saas tahay, farmaajo waa ka soo horjeedsanaa saacaddan laga bilaabay intii ugu fakirka aniga iyo hubkayga iyo waa diidanaa. War maxaad ku diiday farmaajo? Farmaajo maxaad ku diiday? Waxaan ku diidaa farmaajo, bal warkayga si fiican u dhageyso, gurigaan deganahu iga saaraya. Warkayga si fiican u dhageyso, warkayga si fiican u dhageyso. Farmaajo baasaboorkii soomaaliga ayuu adduunkii ku qasbaa inay aqoonsadaan, adduunkii ku qasbaa ilaa warkan muwaadiniin. Isinka Ilaahay madaxweynaha Norway markuu farmaajo arko ilaa war ninkan waa la xaguukiin. Baasaboorkii soomaaliga leeyahay adeer baasaboorkan waa inaad aqoonsatiin. Baasaboor soomaali waay hanka uu taagan yahay hankiis. Maxamed Cabdullaahi farmaajo 12 inaa kasoo horjeeda Soomaaliya oo dhan, Soomaaliya oo dhan 12 iyo 2 inoo Dani iyo Axmedooba 14 in bis ag soo horjeeda 12 in Muqdisho ku nool yihiin, midna Bilaan u jooga u maamula, midna Kismaayo u maamula, midna Kenyatia u jooga, midna Imaaraada u jooga. Ee marre haram aad intay u tagto ee lafaha kala bixleen haram aad waaba ka cabsoodaan waxay yiraahdaan ma aqaan xagee ka yimaadeen haram aadi maba loo sheegaba. Bal warkayga si fiican u dhageyso, sheekadii aan ku wadaa iga dhexgelin sheekada Maxamed Cabdullaahi farmaajo ninkii odaga ahaa waxaa looga sheekeeyey nin noocaas waa yeeliye. Guriga aad degantahay waa celinaysaa, waa yeeli intii guriga aan deganahay oo intaanu ilmood aan ku dhalo gabadhayda qaangaaray tahay midna la carooso guriga laftigiisa laga aroosay aan ka bixi lahaa qorigeygaan wadanaa adeer qorigeyga ilaa nin inaad arkay oo meesha ka yimaado. War adeeroo meeshan qabiil ma jiro, war adeeroo aan kuu duceynay gurigaan ka bax, war adeeroo wadaan isneen maxamed yoonisow wadaan isneen ma jirto wallah, wallaahi oo billaahi oo tallaahi laamigan hadda daaqadayda waa dhisan yahay saddexda wallaahi ma dhisneen awl wadadan laamiga agteeda waa dhisan yahay. Laamiyada magaalada Muqdisho aamkan kuu duubaya aw hadda taleefka ma ka doona, taleefkaas kale ma ka doona hadda aw laamigii maan lowd markaan u socday booqashada degmooyinka aan marinayay laamigii anoo xawaare ku socda xawaaresaas oo wax ka hor imaanaya aana jirin, wax ka hor imaanaya ma jirin. Warkayga si fiican u dhageyso, Maxamed Cabdullaahi farmaajo anaa horta kuu sheegay qof iga dambeeya ha weydiin, Muqdishaan ku dhashay gudoomiyihii dhalinyaradaana ninkii maanta dowladda sidaa ogtiin u taageersan oo nafsadaydii aan u horay waagii markhaatiyaadka aheedeen nimankii dowladda Sadiq John intuu shaatiga bedeshay oo qabiil u taageeray waad ogeydeen aniga isaga tiina kala raacday oo aniga laftigayga dadkii dhee war gudoomiye gudoomiyaha qori qaatay
فرونتان تاغنا فرونت دالك اي دالك دولة دافعي لولكي اي دتكي كان دافعي مرغاتي هكا هيدي وحال ربا قفك وح وكوشي جاي مواد اني مضا يصو مال اني مضا دبك تاين لأغاد انا وحان قو انسادي انا دولة دافعي عبد الرحمن عبد الشكور يصادق جون لدقا الله ميا بروكي قديش قاركي كلاي اقدال يردي دينا اي كدقا الله ميا انا عاس يو يكاراني مرغاتي اي جاهدين أدر دول نمدينا يقرأ نمدينا ما أنت شخصي هنتي أنا نعنين بنجي دحين بتقلي قولي إسلام دتك وعلي ما شان مهيه سوري إقرا هذا ما شان مهيه نيو ما شان ما بقى غانه نيو أنا جواي راي ما شان مهيت ونيو قولي أن خابك بس أقرا بدين صاحب كرنا ضبقة كدسينا حسن بقرا كدسينا أنا ينكر بس صبر الله غادي وحتجي إسلامي بنك أتجي لا تعرف طلب سيني صبر الله قاعد يقول لي أنت أص نركض بلاد كوي قولوا كريدي سبلا وبكون بحني ورادي ماشي أنا السنة أدم عليه ناكوي ما عليه ورادي توريا ماشي يعني أنا عليه والقولي عن قولي أقول أنا إسكالي هذا من أو سرجال عيدا ك إركا إسكالي هاي ما قالت ما يقولوها حامك دي بس وركي كيف فهم رجيس محمد عبد الله فرماجو لبش شيء واي حمر أنا قال مدحوين هذا كنا قد لبش شيء من دينا غاتوا إن أنا حوارها عنو أو دت كيجي دت كيجي إيو إسلام تيدا عن ماذا حتى ده وصروا ماذا بروجي كيف فهم رجيس إن أنا حوارها دفك إلى لي فرماجو حوالي دتكو خاطي إذ أنا يقدم بيسوي دين إذ أنا يقدم بيسدوي ديس والله هو تكون إيرسا هذا الولي نين إسبدل ما فرماجو حن تاغير يا إسو رسلو سرا فرماجو حن تاغير يا بالوركي يسي فعون رقيس الله ما عزم فيدو قشار قري فرماجو حن تاغير يا دور الشديس إلا دور الشديس رسلو سرا مركوها دور الشديس إلا أبتو نو دانا تاغير وميق اسكتا لح بلوت ورسلو سرا شنصن هاد انت هو تاجري هل ما انا ايش بدل مارد كو يقول لي تا الدولدة 50-50 او قبيل كذا وحبا انا كشي ايا الدولدة حلال يصير او يقدم بي يعني الدولدة ولي حلم يصير ولي انا الدولدة العقم يصير مي وحان تاجري والدولة نمد يدي اخر نمد يدي حدان ما انت نيل العقي حل كورا دينا يا انا هاي مرة إيه لها إيه هذا رأني يا باشا نوا أنت ودي كروا ودي أنت عندك يا عين كروا أي ما أنت بس يجت تاي مي أنا جوا حن كل ما أنا اللي جود دوجا أو مرقات إيه جن قن السين ووريج وكوجة ده صعيب جاي قول ودي وكوجة ده وهم لنا سعدا بالكي ترينك يا سارنت ترينك شو مرقينك مركا أنا جوا كل ما أنا الدولة دي قرنك تاجري يوم كل ما أنا ما لقي يا أبو بل وركي يسيف عون دقيس ما لقي يا أبو فرماج أنا مل وهراني ما هي علي قف كدول إني ماذا تاجر وحوص أنكرة شن بلاد أما سنة أما لا بس أنا واس أنكرة سيد ضد بدن أوجيدين أو دول الد تاجر يجري أو قبيلة عري ما نتي رئيس الوزراء روبل رئيس الوزراء سبع منت هل كلا يغادي هو ماني أتقانين أو بره بلشة التاجر يسوي مرصدة كتير هو ماني حسن على غير أو هوية أو العكس ينجرو براه بلشد التاجري أو كتير أنا جا إسكتاف إن أنا براه بلشد مدع وين فرماج أو كتير وحن قاتي قرقي يجي بوشكي وحن تجي فرنتا أو دقاف فوق سعود أنا قرب سنة عيدا كيجا بيو جينا لصا الشيء كيسناي نيد ونساي إرادة إرادة مية قرن كدافع أنا قرن كودين توريا qaranka u dhinta qaranka nooharay tuugadan dalka deeq qabsada qabiil iyo qur ay dadku la yaabeen gudoomiye maxaa dhaa waxaa irmay gudoomiyaha qorgiisa waa qaatay oo ku salaam qorgeyga waa qaatay dawladan daafacay ilaa abtunaawdan dawladan daafaca naga maqashan wali farmaajo intaas oo maalin dhaweeyda u tagay madaxweynaha kaliya bis tooyada kaaran lay kaar ma aad maxaanu aad way sawta waxa madaxweynaha waxaan aaminsanahay إنه الشقق غرام وضع
anigana waxaa iga aim waxaa ii fiican inaan 10 gabdhood iyo 10 wiil aan helo oo tiimkayga ku soo daro, inaan maanta ku mashquulo dhalinyaro, dhalinyaro raadiyo, wareey dhalinyaro jaamacadaha keena, magaaladan aan daafacno, qarankeena aan daafacno, dowladdeena aan daafacno, ciidamada ammaanka qaranka aan dhiirigelino. Waa fil adiga bal warkeyga si fiican u dhageys. Adeer dalkan idaan madaxweyne farmaajo ahayn imaan mayso. Nin walba oo dowladda xilka raadinayay, kuwa beenbeena oo xaflado qabanayay, intaba dowladda waa ka hareen. Laakiin ninka muwaadinka dowladnimadiisii qarannimadiisi kama haray. Ninka muwaadinka dowladnimadiisii qarannimadiisii ka hari maayo marnaba. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, shacabka Soomaaliyeed waa kuu jeeda hooyo Soomaaliyeed. Farmaajo inta uu madaxweyne dalkan ka noqonayo, bila kuma soo qaban karo barada inaa ahadhoodiisa wacdi maahay, sababtoo ah wifi ma isticmaalayo, dataan isticmaalaya, marka ma ku soo qaban karo. Hadda hadda kugu dhufto waa ku diida, waa isku dayaa, laakiin waan ku qancinaa. Akas no answer from life, waa ku diidan yahay. Murugeegi si fiican u dhageys. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u qabtaa wixii ugu weynaa inay dalkooda daafacdaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u qabtaa waxaysaa geesi intuu horkacay yiri dalkiina iyo dadkiina daafaca. Ma jiraa nin dhalinyaro ah oo halkaas istaagi ka dhigi kara farmaajaan taageera. Saasay dadku wada kaadinayaan. Murugeegi si fiican u dhageys. Qaar ka mid aanoo banaanbaxyo wadna wadada ka baxay. Warrii si fiican u dhageys. Adar anaga dowladnimadeena iyo qarannimadeena aan ku dhimeynaa. Warkayga si fiican u dhageys. Madaxweyne Farmaajana waa ka dhalinaynaa. Aniga waa inii sheegay madaxweyne Farmaajo hadduu ku soo bixi waayo doorasho xataa xoog uu ku fadhinayaa dalka. Mar warkayga si fiican u dhageys. Hadda guriga hooyada leedahay, hadda ergaas qaado. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu doorashada ku soo bixi waayo xataa xoog ayuu ku joogayaa. Maxaa yeelay anagu dalkeena tuug uma rabno, khaniis uma rabno, ay dhala uma rabno, imaaraad uma rabno, carab oo dhan uma rabno, Kenya u shaqeeya uma rabno. Waxaan rabnaa madaxweyne Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed xaqeedii iyo xuquuqdeeda dhicin. Murugeegi si fiican u dhageys. Murugeegi si fiican u dhageys. Kenya kuwa u shaqeeya, Kenya kuwa u shaqeeya, waxaan u sheegaa iyo kuwa imaaraadka u shaqeeya, madaxweyne Farmaajo marnaba ma tegey, marnaba ma tegey. Maxaa yeelay halkaas inuu noo joogo caafimaadkeena ku jira, inuu halkaas noo joogo caafimaadkeena ku jira, waana joogaya. Yaa waa cidda diidi karta? Yaa waa cidda diidi karta? Warkayga si fiican u dhageys. Adar aniga nin booteeya maahay, nin booteeya, dadka booteeya ayaa waxaas loogu sheekeeyaa oo lacayaayo af libax le iyo afkiisa day iyo sidaasaa tahay dadkaa yiraahda waxaas. Adar aniga waxaan kuu ballan qaadayaa, waxaan Muqdisho u joogaa ilaa hadda, maalinta kursiga ku fadhiista inaan baxo. Wallaahi inaan bee ku sheegay, maalinta kursiga ku fadhiista inaan baxo. Adeer hadday awood noqotana awood u leeyahay, hadday cilmi iyo aqoon noqotana ninka dalka u fiican waa isaga. Nin la aamini karo oo Ilaahay uu noo soo diray, Ilaahay ayaan ka baryanaa inuu noo joogo, waana joogaya. Warkaas xisaabta ku darso. Ilaahay ayaan ka baryay inuu noo joogo, waana joogaya. Insha Allah hadduu Ilaahay iraado, insha Allah hadduu Ilaahay iraado, dalka ayaan daafacnaa. Taasigu dalka ayaan daafacnaa. Warkayga si fiican u dhageys. Maxaa yeelay dalka adeer lama qaadan karo. Waxaan soo marnay in gabdhaheen in la kufsado, in gabar yar la kufsado, ma laga sheekeyn karo adeer. Bullshit. Waxaa moodaa dadka la cabsiin karo adeer. Magaalada Muqdisho ninka ku banaanbaxayaana banaanbax intaa kasoo bilaabay ii sheeg maxaa la yiraa Soobe ilaa dardiidaasana ku geeyey 1 iyo 2 iyo 3 aan ahayn inaan magaalada xaflado waaweyna lagu taageeray aan ku qabtay oo la beeniyey xataa oo la yiri dowladda lacag siida marqaatiya ka tihin. Warkayga si fiican u dhageys. Adeer dalkan iyo dadkaba madaxweyne Farmaajo lagu aaminaya, wixii intaas ka hooskay xabada afka la iska gelinaya.
warkayga si fiican u dhigiso ciyaal banaanka buuqaya waan waxaan rabaa inaan ii sheego oo mar labaad inii sheego mar saddexaad inii sheego in ii sheeg maxaa la yidhaahdaa dalkan dowlad ku filan oo haysto ama deni ima sharax isku soo sharaxo ama faarax jimcaale isku soo sharaxo ama hebel isku soo sharaxo adeer dalkan inaan farmaajo ahayn cidna aqbali mayso biyaha caafimaadka qofka markuu biyo cabay badarku iskaga dejiya annaga adeer farmaajaa nooha caafimaad wallaahi oo billaahi oo tallaahi farmaajaa nooha caafimaad taas ogaada inaa wuxuu naga dhaadhicinaa adeer farmaaja wuxuu ku siiya farmaaja wax mauga baahna adeer waajib isaaranaan gudanaya inaan dalkayga nadaafadeeyo inaan ciidankayga dhiirigeliyo in wiilka dhalinyarada ani ilamid ee qoriga qaata a irahda tankiyo brada kiib gawen brada tuuga intuu ku jira eegeegu dhala shabaab kuwaka ina irahda waajib qarama adeer waxaan ku dhimanaa oo wallaahi oo billaahi tallaahi ku dhimanaa dalkaygii dadkayganoo daafacay cadowga cunaya inoo ka dhicinay insha allah haduu ilaahay ani yaa lee cabsoon muqdisho waxaan u imidana u dhinto dowladdaydiiyo qarankaygiina u dhinto laakiin ay ee dhalay ee tuuga intuu hanan lahaa adeer naftaan huranaa dalka naftaan huranaa insha allah haduu ilaah yidhaahdo naftaan huranaa anoo magaca dhalinyarada nabadii nala ku hadlayana waxaan leenahay adeer kuwa hubka qaatay iyo kuwa mid oo la diyaarsan iyo kuwa badan oo hub qaadan doona insha allah haduu ilaah yidhaahdo dhammaan ciidamada qalabka sida oo dhan qorta gorgor iyo darab haramcad duufaan ciidanka booliiska qorta dalka annaga qabsayna haduu ilaah yidhahdo dalka annaga qabsayna maxaa yeelay qabiil ma naga dhaadhici kartiin qabiil waa dhamaaday farmaajo qabiil maaha halkaas wuxuu u joogaa soomaalinimo qabiil waa dhammaaday askarigan hadda laamigan taagan hadda oo baabuurta ilaalinaya haddaa u tago farmaajo iyadiisku qabiil maaha babadaadii firaadiga adeer wuu halkaasu taagan yahay waa daafaca dalkiisa iyo dadkiisa baabuur qarax u celinaya waqtigii beentana laka dhaadhici jiray waa dhammaaday soddon sano oo hadda ka bacdiya dalkan yaa lagu tashan soddon sano ka bacdiya noo ballan bal warkayga si fiican u dhegeyso wallaahi maalinaha maalmo ahayn ayaa dareemi doonta adeer anaga magaalada waxaan u joognaa farmaajo wa magaaladan ma iska joognaa anaga anaga magaaladan shaqooyinkayna ku noqon lahayn iyo waddankayn raaxada ingiriiska aan ka imid aan ku noqon laha magaaladan waxaan u joogaa waa inaan dowladdayda iyo qarankayga daafaco waa hadduu ilaah yidhahdo dadka dhalinyaradaan u sheega ilaahda adeer yaa taadi hawii yaa lagu sheegay qabiil iyo qurun qarankaaga daafac tankiyo inaadeer warkayga si fiican u dhegeyso adiga yaa taadi hawii qarankaaga daafac adeer saasaa rabaa adeer meesha leeyahay waa reebil reebil aa rabaa inaa ihahdo qarankaaga daafac dowladdaa daafac maanta haddaa jirto dowladdaada aa isbitaalku geyna maanta iskuul haddaa u baato cid aan hooyada ahayn oo kaa bixin karto ma jirto adeerkaa kaa bixin maa war adeerkaa kuugu dhow kaa bixin maa dariska kuugu dhow kugu qabiilka kaa bixin maa qabiil ahaan markii leni soo weerarin kuugu imaan maa laakiin afka qabiila kaa taageeraya adeer waxaas qurunkaa ilaahay inama taageersiiyo shacabkiina sharaftale waa mahadsantihiin mar kale iyo aaba farmaajo insha allah haduu ilaah yidhahdo wayna bilaabatay galmudug waa ka bilaabatay shanta xubnood ee galmudug ee lasoo qoray waa nabadii nool kow iyo tobanka xubnood ee xagga laga soo qorayna waa nabadii nool adeer bahashii way bilaabatay insha allah haduu ilaah yidhahdo thank you kin thank you insha allah haduu ilaah yidhahdo dowladnimada iyo qarannimadaba horey u soconaysaa dalkaana marnaba ma laga yaabo inuu gadaal u noqdo marnaba ma laga yaabo inuu tuug gacanta u galo marnaba ma laga yaabo in guryo islaameed iyo isbaaro iyo qabiil iyo qurun dib u noqdo gabdhahena in laamiyada lagu kufsado in gabdhaha baabuur lagu dafo in shabaab inta hotel soo galaan ay isqabsanayn mar dambe ma dhacaso dalkan horu u soconayaa insha allah haduu ilaah yidhaahdo waxaan madaxweyne farmaajayn anaga ma aqbalana sababto ah maanta madaxweyne cusub haduu dalkan yimaado xataa warkayga si fiican u dhegeyso madaxweyne cusub haduu dalkan yimaado xataa adeer caliyare waxaaraba farintaas inaa iga gaarsiin caliyare wuxuu yidhi madaxweyneyaal dhammaantood dalka badbaadin kara ayaa tartamaya ma ah cali waxa lagu sheegay aniga ma ogi laakiin waxaan kuu sheegaya caliyow dalkan inaan madaxweyne ahayn farmaajo ma anfacayo ilaahana nagu og been sheegi mayno madaxweyne cusub baha ahaadee aniga maanta saaxiibkay iigu dhow madaxweynaha laga dhigay wallaahi oo billaahu tallaahu dalka wadi karin aniga isaga haddaa isku tagno xataa ma kixin karo dalka maanta wuxuu u baahan yahay firi dalka madaxweyne mandatekiisa iyo kaa dhabaada solo ma dhihin hal sana hadda socod sanadkii koy tobnaada lagu jira miyay sanayn weli wax isbedela male ciidankii mushaarkii amnigii sidoo kale eleboorkii tigidii waa socdaan waqtiga dhamaaday iyo madaxweyneha dheedka dhamaaday aw wax dhamaaday maba ujeedna ana
انا دول نو شقين سبيس او جينا ده وعلى ربا مركو فرماج زونا وزينا نقل وحي نو شقين هاي بي امان كوردن شقالي يقول لي ان شقيني اللي بها لكن مركي ليلة ده مدحوين عسوا لكينا رئيس الوزير راج متقل رادي هاي دي امان كشباب هذا المركز الزوق لان قولي الله قبصد بابا جبابا باي باي كنت هذا الكو جوغنا لما ترتمي كران ننكي وركا سيري وبنلو كلام حلانا ميغان علي راح اتغوى الارتا سبيل مالد وودري ووشي قرالا ووشي هذا بين هواس باتاي ما دي كرتين ما دعوين يال كل قوة في عين ما دي كرتين بين الشيقين هذا هذا المركة الدن تهذا قارتي او قدومي لغادي او دولد العاية كيش لمرة وقفك انا دادك اسكاد دا لمرة حقوق دا تكوت تهذا انتهي الهي انا عبدو انا كريستان هذا لا شيء قيدو اسكو ميل مود قليان الهي انا اقعضا في عد هذا انا فرماجو نيكي لا ترتمي لها من نورة بين ما شيقنا انا انا هذا مواطن كا ودل كيسي دد كيسي جعلو ما انت كرسي انا دا كفر ديستو ان كتل لي ما هو مالينا يا دانك ورر بدن واجله ورر بدن واجله لكن ما انت نيكا كوها بون واسي نعسوك دل كان ما انفع ايوه ولا لو معانو نقرر اللي هو دل كان لما قب سنكرت الحالة دي سوى عدد تأمالحون ومرا لما قب سنكرت ميد هورانا واضع رقنا نايا وحلي وحرق لو قم معانا ما نايا وحلي راهيني نيكي يبلها وارت سيدور وكف في عنيو هذا بل ويرب نبوت نكي شغل عن ناكت مركو قبي مش شغل انجري ناكتي عروت الموز كعون انجري الموز كل جينجري مركاسي ناكتي مركي سكود عينو العيري نكي مال انتو فريسان الله شقو بلا مال مال ماك مدى عدد انتو بي مديني قبلا وعيرا نهي بلاي نكي والله وفي عنيو هدو شغكي من بركي شغل دوتي ما سوء عريس بركاسي وعيتي هشغل استعام شغل عن هذا أنا مسوي واحد مكلا تكنا واحد قع أيه ما هذا هذا كان ولي باش واسديس ولي جماعة رجيس بلي باش واسديدي هذا هذا أنقوله كل شيء علي ولي باش واسديدي بركي كسيف عون رجيس هدي ما ده وين هو السوء علي هذا الضلكو مش أجاري واتغنى بلش كل شيء ما ضلكو مش أجاري ولا يغنى هذا الكوهر وسوت جابين كوهر وسوت جابين مدعو السبنا الدلكان ما أنفعي وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته مدعو السبنا الدلكان ما أنفعي دلكان وها أنفعي نك هذا ما يشف في عن كاني شلي دلكان وحلو يرجل مدحوينين إلى بورك وتجي إنه نعيري سكدافة سقى إلى بورك لو يرجل ما أنت مدحوينين سقى تدعيرني مدحوين فرماج ولد دمه يستجي مدعوين فرماج قلاف ميقو صومري تواري إيريس الوسارة وحتى هير هبلا سكو قاتي ودوات بروقي يسيفا عوندقس إيريس الوسارة هاي مدعوين ميقا قلاف بارلبانك ميقا قلاف ولي مدهين معارض كان كوان قرن دمسكا إي مدعوين ها قرم يسكو دعين شركي أفويسون قرم قالوا واديد مدعوين فرماج قالوا ميوري والمدعوين قالوا دون والله لبكا والله اللي أواكا توري عن ميه هذا شرفتي ذاكو شرفتي ذا أي كنا ما نسى محمد وكم سوق بكر برادا قد ك داتا كي استعمالها ممكن سوق بكر هذا هذه وداعي الله كم عارك دونا واكاس كونكتين فاليت ما إن شاء الله دو إلى هذا قدم جورج سوقين دونا إن شاء الله دو إلى القفل بوسوق بند دونا حبين دم أما بريتو دور كي دو إلى هذا تلفك قد كأني فرر على هذا طرشدي وابلا بطي كان بينك واسع ذا حضرنا هنا لنيرة المجال هذا مغدي الشد جن وحنديار أمنا هاي لمرة بو حفلة كلية لمرة وحال روا قفل ببوش كيسي قوري سنو خرط سيفي عون رجيس وحال روا نوال ببوش كيسي قوري سنو خرط دل كسا ما تبحين روا سما تبحين ما بين ميدي إن لقصة اللي ومبان فرماجو دل كما انتو حبان ياي إنه والبقول يس بوش كيس قاتو وكم مرد ليه كم مرد ليه سيد دلني رضا الصومالي وكرسي مدعوين فرماجي لقوا في ديسي مركز وان هو بقى هدي فرماجي وصانق الشباب أركميس نينا ما نلوي سورة سنة أضي وعير نيو فرماجي هدو صانق حتى واحد بدن واقف تو واحد بدن وكتجي ووادي مناي بل هدا هدو صانق كور وحاير فرماجي هدو انتو صانق
aan laga maqlo xataa ciidamada ammaanka la shaqeeyeen shacabka hadii laga maqlo ee dhalaan oo wallaahi oo billaahi oo tallaah waxaan ku xaqiijinayaa amni sakuura ah oo dadku islaamiga seexdaan waxaan ku xaqiijinayaa soomaali airline oo shaqaynaysa waxaan ku xaqiijinayaa ciidamada soomaaliya nabi ilaalin loo diray waxaan ku xaqiijinayaa dalkeenna oo qaniya oo shidaalkeenni aan qodan ayaan ku xaqiijinayaa laakiin haddaad iga maqasho shacabka ciidamada la shaqeeyaan iyo haddaad iga maqasho ayay dhalaanahay waa isku raacnaani isay waa hubaa hadduu soo noqdo shabaab dambe iyo kenyat kenyat iyo kismaayo joogaan iyo melhebel ku sugan yihiin iyo meelay joogaan iyo adar ninkan waa nin aqoon iyo cilmi ilaahay sii ilaahay dadku ma iskugu daro ilaahay dadku ma iskugu daro anigaa laftigay wax badanuu isaga leeyahay aniga maqan wallahi been meyni sheegay ilaahay ninkan wuxuu iskugu daray daacadnimo kalsooni xalaal quudad dulqaad intaba waa leeyahy lakiin anig taraansulka waa igu adagyahy anoo ninkan intaan arka u taraansula adana beri u taraansula ma laga yaabo laakiin madaxweyne farmaajo haddaad maanta u tagto taraansul tiraa waa taraansula saadam haddaad u tagto teennada wixii ka dhaca waad ogeeda meeqa maruu taraansulay meeqa maruu taraansulay meeqa maruu taraansulay markii dambe waa iskaga soo tagay ilaa markii dambe iyaka ay taraansulka garan waayeen inta keliya dad ku dhaafo waa intaas sifooyin badan oo ninkan ilaahay siiyey waa leeyahy ninkan laakiin wallaahi ma laga sheekeyn karo waxaas ma laga sheekeyn karo kow iyo laba lama joog dalku wuxuu u baahan yahay yaas iyo soomaali ajaaniba loogeed soomaali ajaaniba oo ilaa waa qurba joogi oo dalku usoo dalxiis tagay insha allah hadduu ilaahay laakiin qurba joogay indhaha fura maanta waxaa la rabaa dalkeena attention la siiya attention dalkeena inuu lahaado oo garab la siiyo oo dowladda garab la istaago aniga waa ka dhalinayaa aniga geeri iyo farmaajo horaan kugu sheega haddii ku xiran tahay inaad dhinto farmaajo kursigaan fadhiisanaya waa u dhimanaya dalkan geeri iyo farmaajo aniga warkeyga wacdiya aniga maxaa yeelay dadka iska hadla oo lif iska soo galay iyo dowladdaa taageeraya iyobaba lama rabo adan aniga furuntaan tegay furunta waxaan ahay ninka keliya ee soomaaliya markii badda la soo celiyay magaalada muqdisho banaanbaxay ku qabta ninka keliya ee magaaladan banaanbaxaya anu aha cid kaloo soo banaanbaxda waa la waayay warkeyga si fiican udhegeyso furuntan joogo furunta markay ciidamada badbaado qaran dalka soo gelayeen iyo ciidanka qaranka furumahan taagna aniga maa leefka ma soo hadlayn ciidamada gorgor ayaan habeenkii dhaxanta la baryay anoo oo qorigeyga booshkayga wata baraader ma kaftamo gudoomiyaha ma kaftamo maa dadka facebooka kacaya iyo nin qol intuu isku yiri funaanadi farmaajo gashto yihahdo farmaajoan taageerina maaha waxaas adeer baashu inay dacad kaa tahay waa dacad inay kaa tahay ma jiro nin banaanbax magaaladan ku qaban kara ahuus kuwa caawa xafladaha magaalada ku qabsanay waa kaas banaankaasi yimaadaan ha banaanbaxaan oo farmaajaha ho banaanbaxaan ma samayn karaan wallahi ma samayn karaan cid aan aniga ahayn oo waxaa la rabaa ninkaragga soomaali waxay tiraa maalinta qofku kuu baahan yahay waa inuu ku istaaga dowladdan uma baahna status iyo show off iyo uma baahna dowladdan waxay u baahan tahay in dhiigga la horo dowladdan dhalinyaro badan ayaa u dhintay badbaado qaran dhalinyaro badan oo aan aqaano oo kuwa habeen aan la joognay ayaa ku dhintay dagaalkii dhalinyaradu waa inuu istaagaan qarankooda iyo dowladnimadooda waa inuu qofka ay ka go-an tahay inuu dalku u dhimanay aniga farmaajo inuu kursigaas ku fadhiisto dhimashaan u hayaa ma u dhimanay inaan jiilka soo koraya ku raaxaystaan insha allah haduu ilahay marka aniga dhinto farmaajana ha fadhiisto dhalinyaradana mustaqbal iyo nabada u rajeynaya insha allah anigana janna firdows aan geliya insha allah haduu maxaa yeele waxaan ku dhintay xaq iga maqnaan ku dhintay waxaa la yidhi dowladdaada diintaada dalkaaga maalkaaga ninkii kugu yimaada iska dhici thank you walaalkay macaani thank you insha allah haduu ilaah yihahda marka insha allah qarankaana wada deeqa dowladnimadaana wada deeqda maanta af uma baahan maalmihii afka way dhaaftay ficilay u baahantay ficil ayay u baahan tahay ee soomaaliya waxaan rabaa inaa irahda garbaha isqabsada adoo badanaan leenahay
عدو بدن على لين هاي ضل إيه دبد كو ضل خلنا الجوج والرب الدولة ده إن عيدا إيه دجال إيه إسبار الله ليكتو إن سيدي عيدا كي بتبادل قرن معارض كي مركلة أي إسبارين إيه إسبارين كلا لي مادا كو دبد الجرة أو قال إيه أفريكان يونيون إيه بلا يوردن إيه أي ضل كي رمان إيه مركلة أي نكاين يلادين فرماد جو ويكجو أنت قال ده أميسون صوتها وكيستاجي عن قبتين وصاري قاموا يحكوا قارين دور الشرع إن كتغلصان آمين آمين مليون تانكي يا باي إن شاء الله إن بحر بقى إن قفل بقوش يا جو الصومالي مواد الصومالية ده قال هذا إن مريكان كل بقوش يجا ينجريز كي نروي واحد صرنا أو صومالي دور الشديد حوج السعر الصغير إن دل كان دقالي واحد كده عيك عريان ما هي والله سمعت فرماجر مني بالله تلا فرماج مرة فرماج جو حارة وكلية شعب كالصوماليات اللي بناها صدن صلاة اللي بعتد كوجري لير فرماج رب لكن ايه ده يقول حارانا هيستقي تو تو ده ايه مد خبيل يستقي مية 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 ان شاء الله هدو الى يراد قرن كان وضع ديغة دولة دان وضع ديغة ان شاء الله هدو الى يراد مد دان وكتل لنا مد دان وكتل لنا وركي يسيف عندكيس ان شاء الله هدو الى نفت باقي خديقو خير بدن باين كغتغي ان شاء الله هدو الى يراد قول بأني رجينيا وعن كاعو السنية ضد بضان ويقع عصمان وجيدا وعن كاعو السنية مر لبادي مر سدحاد ان يوتو كميش عن كورا سارا سبسكراب سارتين قمرين كفرت الله نسات بليس اديقو ماس إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله رجدينا إله ونرمي هذا إله ونرمينا هيا لي إن أدو هرده أد فرماجه مدعوين نقضي أد كقرد إله وكو أقبل أمر وما سنت فرماجه والجيدة ما يقعد لازم فرماجه قرية كريس كده صباح ميل كريس ما قاعد ناسين ما قاعد واحد هذا الصومالي وروا كسوداش صومالي وروا كسوداش صومالي ما أنت هذا كعمبرو محمد عبد الله فرماجو أنت هذا تجنو العقد ناسين سجع إذا ما قست الله أكبر يقول صارض ما نكان نكان يقول صارض ما عرا له وما سنتها باي دم أنت إن شاء الله تاريخنا نوضح سيدونت إن شاء الله دوي لا يراد والد بلدك دونا وفرح دونا قولة صوت صوت خير بضم بقى صوت صوت رجف في عنا دل كلية ونقول سننا لما انتي نوحين كعسانيا سبسكراب قبل الكفرة يوتيوب لنا يوتيوب وكل يدتي نورت انا اللي فينا يوتيوب كقلا ايرو مركا ايرا دا سارة بسارتين لكن مركا ان دادك يوتيوب كلاي في قداونا ايرا دا شير قرأي وي شير قرأي يعني. أفر سنة ولا جيدا يكوج ولا جيدا ماذا تويد سكعب بحي سين ماذا تويد إني قري لي إني أريد أتكلم يا ولا لأن إني قري سكلا أنتو كوي ما تقري كبا كوني كلا وقت لكن إني قري سكلا عمله وأقول لي ماذا تويد ولا قاعد جيدا كبا ولا قاعد جيدا وكل هذا المشان ماذا تويد ومدة الصومالية دوا وعليكم السلام حاج إني كان يسوي في الصحة أصحابي وصحنا وقت جا صرنا كودي لبدي وكل شيء صعتها ساكن وقت ليران كان أنت هسي أنا إني كنا قنعيا الله في السوق وما سنتي الله ينشرف قول بنا وبنا عشان فرين تاس مسنجر كي يقول صدر حرم على أنا كجارسينا إن شاء الله يدوره حرم على قول يشتو حرم على إذا كالدنيا أحمد وكعب صدر غرغر يا ضرب ان شاء الله هدو الى يريد وقول سنة غير بضن باين كي تجي اسم غل دم او حي سله قول اي قبل نبو ان شاء الله يا يان يا لا دعرون قول شو ادو ده يا لا دعرون مردو دتكو عن قعب سونا اني يرادن اسماعيل والله بالله ترى سدح ويق شغله فصح ليزيا لبا ويق حمراء ايمانا ودبا شاده وسوق لا اي كان ويت ان مركه لا دورتو مركه ان شاء الله هدو الى وراود قول سنة قولشنا نبضي النور لا إسكاله قرب بضم بينك قد تجي
إن شاء الله هدو إلى إرادو مركلة أبو فرماجو. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.